ururka haldoor oo ah urur khayr iyo ka shaqeeya arrimaha samafalka ayaa maanta deeq ka kooban raashinka noocyadiisa kala duwan gaarsiiyay 40 qoys oo dan yara kuwaasi oo ku nool degmooyinka kala duwan ee magaalada Hargeysa waxaana ugu horeyntii halkaasii ka hadlay deeq Ismaan Daahir iyo Ismaaciil Taarwale oo ka mid ah xubnaha ururkaasi iyo sidoo kale Cabdi Naasir Carab oo ah khasnajiga guud ee ururka haldoor waxayna sheegeen in ururka haldoor uu markasta u taagan yahay caawinta walaalahooda dan yarta maanta oo ah maalin jimca ah 12kii Ramadaan kuna beegan 17kii May ururka haldoor waxa uu halkan deeq raashina ugu qaybinaya 40 qoys oo ka kala yimi degmooyinka iyo xaafadaha Hargeysa oo ah dadkii abaaraha iyo roobabkii ay saameeyeen haldoor runtii waxa astaan u ah inuu barbar istaago dadkiisa tabaaleysan inuu mar walba ka warhayo maxay ahaytay dadka liita iyo cidii taagdaran iyo cidii u baahan mucaawino waxa astaan u ah markasta oo ay dhibaato timaado inuu dadka barbarkooga uu istaago waa intii anagu aan islaan way ugu jilicsayeen in badan oo kala jilicsan oo wali la gaarin ba jira inaannu kaararka u geynayo soo taxli waayay oo goobtan iyaguna imanin ba jira wakiilo u yimaadeen marka waxaan isnuun balyay wax gaari karaan haldoor dhaqankeedu waxa weeyaan bil kasta oo Ramadaan wixii ay heli kartay inay umada gaarsiiyaan waxaan u mahadnaqayaa bacda Allah subhanahu wa ta'ala xubnihii ina soo gaarsiiyay sadaqaadkii lacagtii aynu ku soo iibinay raashinkan aynu ugu deeqnay masaakiinta magaalada Hargeysa waxaanu gaarsiin karno waynu soo gaadhay lacagtii ay nagu soo hagaajiseen anana insha Allah sidii loogu talagalay waan ugu gudbinay oo dadkii loogu talagalay waa gaarsiinay waxaan dadka kale ee magaranaysa xeerka jacayl waxaan leeyahay dadkiina kanaha soo gaarsiiyay wixii maalkiina Ilaahay subhanahu wa ta'ala insi wax ka soo gaarsiiyay Filsan Ciise Cabdi oo ah gudoomiye ku xigeenka ururka haldoor oo gabagabadii halkaasii ka hadashay ayaa sheegtay maanta raashinkan aan goobtan ku bixineyna wuxuu ka kooban yahay sidoo deeq sheegay bariis sokor daqiiq saliid iyo timir dhammaan waxaan uga wada mahadcelinayaa dadkii qurba joogta ahaa iyo qulqul joogtii la soo baxay raashinkan sadaqada ah annaguna sidii nagu loogu talagalay ayaan u soo gaarsiinay dadkii loogu talagalay jilicsanaa dhammaanna reer haldoor meel kastay joogaan way ku mahadsan yihiin dhankooda waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a dadka danyarta ah ee deeqdan raashinka maanta loo qaybiyey waxayna si ballaadhan ugu mahadnaqeen ururka haldoor iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay inay deeqdani soo gaadho haldoor inayna soo gaadhay waanu mahadsannahay waanu ka qaadannay waanu ka qaadannay waanu mahadcelinaynaa waanu ducaynaynaa ururka haldoor ee maxadana soo gaarsiiyay kun goor baanu u mahadcelinaynaa ilaahay ha barakeeyo waanu u mahadcelinaynaa ilaahay iyagana ha barakeeyo ha ka jisaasiiyo annagana ilaahay ha noo kadbo waanu qaadanay waanu u baahnayn ilaahay ha ka jisaasiiyo waa xariirka Star TV Hargeysa.